barakaatu asxaabteena dhammaan dafaha caalamka meel walba aa ka joogtiin waa ana koo ah tim v i b cajiib oo idinla soo dhowaada asxaabta qore noula joogtay kuwa lagusoo fiiri doono subscribetanoo saara maadaama wax badan waxaal dhaha aaulii uu janalkan codsi ku imaaday codsigaasu ka imaaday maadaama aan soo wadno uu soo socdo filimo aan soo wadno meel aan kusoo bandhigno taasoo ay tahay filinkeena dareen movi shot somali movi entertainment sports waxyaal badan aan soo wadno maadaama caarabno halkan inaan kusoo bandhigno meesha waxaa ka arki doont dad aynan filanaynin balse talow yutubeka yaa kasoo noqon doono asxaab aad u far badan oo aad u qosal badan oo aad niga qosashin doon akaani n anagoo ah tam v i baj

a meel walba aad joogtaan waa walaalkiin ilka case maasha allah waxaad tihiin dhiirigeliyaasheenna marwalibana nogu xiran idinka ayaanogu dhiirigeliyey inaan nii samayno janal cusub oo islamar ahaantaasna la magac baxay tv bajan waxaan u samaynoa idinka dartiin idinkiina ahayd ciddii nagu dhiirigelisay waxaan rajeynayaa inaad si fiican noosoo dhaweyn doontaan waxaan umahadcelinayaa inta haddana la joogta nagu soo biirtay iyo inta dib nooga soo biiri doonto waxaan na leenahay waxaan iisoo gudbin doonaa barnaamijyo aada u qiimo badan hadday tahay entertainment sports <muchas> haday tahay flocks haday tahay interview oo ah dad soomaalida dhexdeeda saameyn kule oo wareysiya niga qaadno taarikhnoloadkeedu iyo halka ay kasoo bilaabeen iyo wax waliba ay ku saabsan arrimaha bulshada iyo guud ahaan iyo waxaa kaleto jannaalkan lahaan doonaa sida caadada noo ahayd inaan niisoo sameynay filimo aada u qiimo aad badan oo filim standard ama heerkii laga rabay filim gaarsiisan inaan niisoo sameyno insha alla inttabartn wtabartnaahnaan gaari dooniaadadaalkanwaan wadi doona mana rajo dhigi doona insha alla haatan waxaa nii soo baxay oo weliba xayisiintiisa e hawada ku jirtaa filimkeeni la magac baxay daren

trisha aan inaba caadi ahayn ifraax oo garabkeeda taagan inaba caadi aan ahayn najma oo ayadana sidoo kaleetaa filinkaasi wuxuu soo bixi doonaa toanka abril biaalao fuul hawadan soo geli don filin kaleaji oo qiso cajiib a waxaa layirahda filinkaas kale noloshayda miyaan ku waaya jacayl ajanabi waa qiso dhacda run ah oowliba aan aadi aada weyn qoraa sare abwaan qays oo qoray isla markaasina aad qiso aada u xiiso badan oo weliba aada u qiimo badan isla markaasina anagoo weydiisanay familka ee gabadha ka dhalatay oo famil soomaali ahaa aan weydiisanay in aan filin ka sameyno maadaama sheekadii sheeko dhacday oo si saxana u dhacday a ahayd xanuunna aada ulahayd si ay ugu waan qaataan gabdhaha soomaaliyeed emustaqbalka islamarkaasina jacaylka la jilaayo dadka kale ajnabiga marka sia uga fogaadaan in waano ugu noqoto nagana waxaan garoonsanay inaan qisadaasi filim ka sameyno filmaan kaleto taariikhda ama short film soomaaliya ayaan iisoo wadnaa insha alla aada u qiimo badan insha allah filimadayna waad ka bogan doontaan waad na la dhici doontaan waa hubaa laakin filcelinta idinka lanaga rabaa